maalinta berita ah qalbiga ummada soomaaliyeed wuxuu ku sii jeedaa magaalada Hague hoyga maxkamadda cadaaladda adduunka waa golaha maxkamadda cadaaladda adduunka waxa maxkamaddan horyaalla kiiska dacwada badda ee u dhaxeeya soomaaliya iyo kenya 11 garsoore oo kasoo kala jeeda 11 wadan ayaa masraxa cadaaladda oo ku yaalla gudaha dhismaha loogu magacdaray qasriga nabadda go'aankan ka soo saari doona waxa 12-ka bisha la dhowrayo waa go'aanka maxkamadda kenya horey ayay u diiday dacwadan haddana go'aanka ka soo bixi doona ayayba ku sii gacansiirtay halka soomaalidu ay bilowday durbaantunka dabaaldega natiijo ay go'aankeeda maleeyeen wuxuu go'aanka noqdaba hirka biyaha cadaaladda berri labada dal mid ayuu qaadayaa haddaba maxay tahay maxkamadda go'aamin karta masiirka iyo laanshaha dhulalka maxkamadda cadaaladda adduunka waa waaxda lixaad ee hay-adda qaramada midoobay waxaa la aasaasay 1945-tii waxayna shaqada bilowday 1946-dii maxkamaddan waxaa loo igmaday inay ka garnaqdo dacwadaha muranka sharciga ee ay soo gudbiyaan dalalka si waafaqsan sharciyada iyo heshiisyada qaramada midoobay maxkamaddu waxay ka kooban tahay 15 garsoore kuwaasoo muddaxileedkoodu yahay 9 sano waxaa doortaa golaha amniga ee loo dhan yahay ee qaramada midoobay iyo golaha ammaanka go'aanada maxkamaddu waa kama dambays racfaan iyo igu celi midna ma jirto maxkamaddan marka ay go'aanka soo saartay kadib iyadu awood ma lahan inay fuliso go'aankaasi iyo waxa laga yeelayo haddii sida dad badan ay filayaan baddan loo xukmiyo soomaaliya taasi waxay noqonaysaa marka in soomaaliya iyada looga haro waxa ay ka samaysanayso biyahan badda ee laisku haysto taasoo la mid ah xabaal iyo ninkeeda loo kala har ilaa 1946-dii waxaa maxkamadda horyimid in ka badan ilaa 180 dacwadood kiisaska afrika ee tusaalaha u noqon kara soomaaliya waxaa ka mid ah kamaruun iyo nigeria ghana iyo ivory coast kuwaasoo waddamadii laga guulaystay ay ku gacan sayreen laakiin lahaanshaha dhulku wuxuu ku dambeeyey dalalkii loo xukmiyey maxkamadda icj waxaan ka filaynaa in soomaaliya loo go'aamiyo sida sharciga adduunku uu yahay baashaan muddo ay soo socotay looyaraa ku jiray wixii ka soo baxana waa arkaynaa insha allah waxaan filaynaa in xukunka sida rasmiga ah ay u leedahay soomaaliya ay u qaadan doonto insha allah kenya dhankeeda waxay qaadatay go'aan cad go'aanka shacabka soomaaliyeedna kiiskan meel ayay ka wada taagan yihiin laakiin maaraynta kiisaskan oo kale waxay u baahan yihiin qorshe siyaasadeed oo fog oo ku salaysan danta guud iyo siyaasad degan haddii loo xukmiyo badda soomaaliya ee maxkamadda adduunka soomaaliya waxaa lala gudboon inay islamarkiiba tashato siyaasiyiinteeda iyo madaxdeeda iyo odayaasha inay isku tagaan oo baddaas go'aan laga gaaro haddii laga maarmi waayo xataa in waddamo kale heshiis lala galo si khayraadka baddeenna ku jiro aan ugu naxfino inta aanan dhiman ka hor because waxaan marri ahaayeen awowyaasheen way kusoo dhinteen dadkaadi jooga aabbayaashan way socdaan annagiina saana ku baxeen annagoo baddeenna iyo khayraadka waddankeena aanan isticmaalin maanta durba garbaha ku loolamaya iyo shakhsiyaadka ku baratamaya siyaasadda soomaaliya waxay u suxulduubayaan sheegashada guul aan natiijadeeda weli la haynin waa saadaal aan qorshihii lagu meelmarin lahaa weli la isweydiinin.